بسم الله الرحمن الرحيم. أرفع العاب المرات اللي يكون هيدا وحمدوني ثالثة مستحبنا إياه في الجهة الدائرة حبيبي فني هل كنت أحدك صبر لقيا إنت أنا مئدي فافاين وحمدك استحرسة عوضة قيبة ظالو بركيني لوذاقي هدوالو قلنطا waadu qalanta ina nadiga ku gado budna ku maqure soo qaba adiga soo qadafi aani kari yo imika dhanike ado shah adaysiyo kalmora ay digin on ana hayle ikarin sarirtaada quruxda leh la antay qabiyay noqon qab sarirtaada quruxda leh la antay qabiyay noqon yani yaquf la saar asha dan kalu lugu ani arar noqon hadda aad dibi sheegay barnaamijka kale yahay horta kaarka waxa lagu qaadanayaa waxbin dambe kaarka waxa lagu qaadanayaa doodi meherada xabeeb ee u dhaw siirooga baarsiigo ayaa ka qaadanaysa dukaanka ay siirooga xagga kaga soo jeeda iyo doodi oo suntaysha ka soo horjeeda fuuqa weyna dabshil xagga kaga soo jeeda doodi macmacaanka iibiya iyo waxay ahayd cawlgacan meelada halkaa dhinaca kaga dhegan ee kaamil saddexda goobood ayaa laga qaadanayaa iyo lambarka rinka xaggoosa idi kusoo qori doono cidda uu kaadhar ka goole markaasi soo weydiinayaan waa ka qaadanayaa wixii baaqiya barnaamijkan waxaad ka helaysaa faa'iido fara badan waxaa laga helayaa hal xilaalayaal maahmaahayo majaajilo in lagu soo kiciyo oo nasiib aad gacanta la gasho wixii kusoo baxa aad sheegto oo maad farabadan intaa qudheeda ku jirto qof garan waayo qof magaranaysa oo la xaraabaysto waa kaftan barnaamij kaftan ku saabsan oo aan ugu talagalay dadku inaan ibalwada oo carar ee ay iska xaraabaystaan khamiis walbana way helaysaan jimcaha insha allah annaga iyo dayax baan kooxda la yidhaaho ee fanaaniinta waxaan ku qabanaynaa hotelka libaaxyada aan ku qabanaynaa barnaamij kan ka duwan oo isagoo xalfada nooc kala isaga ka hargeysa 15 dollar ayaan ka dhigay kaadhka laakiin burca waxaan uga dhigay 3 dollar waxaan uga dhigay barnaamijkan waa mid gaaraysa oo khamiis walba soconaya kilaafi waa baalki marka halkaasanu dayax baan iyo anigu kusoo wada qayb dhigayna kusoo wada bandhigaynaa iyonaa riwaayado heeso waxyaaba qurux badan hotelka libaaxyada ayaan kusoo wada dhigay insha allah kaara jimcaha inaan noqon baa laga yaaba le balse iyo facebook ay ka arki doontaan isaga iyo waqtiga uu noqon doono jimcaha uu ka yara dambeeya isaasi la isku ogaalana bedelay xilliba gabaad baqada sanaan ay u dhacaysa duqada gabow waa cajiibo talbiiska ma qaadanayso makeupka ku dhowr ilaali adigu haadhnimo ka baji sanad kastoo aad firto 54 mu ahaado tuqada wejiga ku taala meekaabun haddaadu hayso habiyanays dantaa dareenta haddaba afrmeshkaan ka dhacayaan ka leeyahay iyo hawshan halkan soo fadhiistay intara waa iska baashaaro kaliya hargeysa 25-ka bisha la cashee libaaxa gurgurwaaqyada yaxbaan shuw baan ku qabannaa insha allah reer hargeysa diyaar ahaada yaakhi xaraabo leh iyo heeso macmacaan intaba waa ka dhigi doontaan habeenkaana waa baashaari doontaan balanna waxaan qaada qof walba isagoo habiya ka taga meesha waa islaam reer hargeysa jacaylkiyo xubbigo rafaadan loofkiyo cishqigo saqiisan usaraad awgeed dabcaansan anna gortan jacaylkii arkayoon madaxsan
ayaan ka